muddadii laba maalmood ahayd ee uu socday kulankani waxaa si qoto dheer loo lafaguray qodobada soo socda. Kow, hal abuurka iyo tiknoolajiyada. Waxaan aragnay mustaqbalka loo socda ee qaabka hydroponic. Waxaa u baahanahay erebixin in loo helo umaleynaya hydroponics. Nidaamyada waraabka yar ee tamarta dabiiciga ah iyadoo la beeqaaminayo biyaha iyo tiknoolajiyada casriga ah. Hal abuuradan waxay ballan qaadayaan sida aan kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka dalka una maarayn lahayn khayraadkeenna. Number two, iskaashiga iyo isku tashiga. Joogitaanka daneeyayaasha kala duwan laga bilaabo wasaaradaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ilaa beeraleyda maxalliga ah iyo shirkadaha tiknoolajiyada waxay muujinaysaa awoodda iskaashigeenna iyo waxa aan wada gaari karno. Haddii aan si wada jir ah u shaqeyno, waxaan ka gudbi karnaa caqabadaha soo saarka, jahwareerka iyo dhibaatooyinka cimilada iyo helitaanka suuqyada daboola baahiyada beecinta iyo iibka beeraha. Number saddex, joogteynta iyo kor u qaadidda wax soo saarka. Waxaan sahminay siyaabaha kor loogu qaadi karo wax soo saarka guud, qabatinka habab wax soo saar oo waara, iyo in la hubiyo in wax soo saarka beeraleyda ay yihiin kuwa ku tartamaya suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ahba oo leh tayadii lana jaanqaadi kara standardka caalamiga ah. Number afar, dhiirigelinta dhalinyarada iyo haweenka. Ka qaybgalka firfircoon ee kooxaha dhalinyarada iyo haweenka ayaa ah mid dhiirigelin gaar ah leh lahaa inta uu shirkani socday. Ka qaybgalkoodu waxa uu muhiim u yahay horumarka waara ee beeraleyda iyo kobcinta hal abuurnimada iyo hal abuurka ganacsigaba. Number shan, amniga iyo kaabayaasha soo saarka. Si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha amnigu waxay ka shaqeyn doonaan u fududeynta beeraleyda inay soo gaarsiiyaan wax soo saarkooda suuqyada dalka iyo in kaabayaashii dumay dib aan u soo noolayn. Ugu horreeyaan kuwa irrigation-ka iyo waraabka, macnaha oo hadda ay qaarkood bilowday socdo. Number lix, cilmi baarista iyo fidinta beeraha. Qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay bandhigan waa baahida loo qabo macaahid cilmi baaris, iyadoo taas laga duulayo. Wasaaraddu waxay hirgelisay dhowr shaybaar oo ay ugu horreeyaan kan bacrimiyaasha iyo dulindilayaasha, sumaha shaybaarka abuurka. Waxaan yag leeli doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, xarunta hubinta tayada bacrimiyaasha iyo xoojinta nidaamka fidinta beeraha. Gabagabadii aan xusuusanno in bandhigani uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, balse uu yahay bilowga bog cusub oo u furmay beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Kor u qaadidda aqoonta, dardargelinta xiriirka, habmaamulka nidaamka beeraha iyo taabagelinta hal abuurada halkan lagu soo bandhigay, waxaan hubin doonaa dadejinta, dhiirigelin doonaa hal abuurka iyo hubanti ahaanshaha sida ay xal ugu noqon doonaan kor u qaadidda wax soo saarka dalka. Annagoo ka duuleyna dulucda mawduuca conference-igan ama shirkan, horumarinta beeraha iyadoo loo marayo adeegsiga farsamooyinka casriga ah, hal abuurnimo iyo xal waara, aan ballan qaadno inaan kobcinno wax soo saarka dalkeenna si firfircooni iyo adkaysi ku dheehan yahay. Tani may dabooli doonto baahida cunto ee dalkeenna oo keliya, balse sidoo kale waxay horseed u noqon doontaa kobaca dhaqaale iyo horumarka dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fiiro gaar ah, mudanayaal iyo marwooyin, inta aan soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in dowladda Soomaaliyeed oo ay mas-uul uga tahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliyeed inay diyaarinayso shir heer caalami ah kaasoo u qareemi doona ama u doodi doona maalgashiga, fududeyn doona xiriirka shirkadaha Soomaaliyeed
iyo caalamka ugu gogol xaari doona fursado maalgashi shirkaas wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho bisha October bisha October farsamadana waxaad kala soo xiriiri doontaan wasaaradda beeraha xarumaheeda iyo website-keeda hadii la hayaa warbixinta rasmiga ayaa ka soo bixi doonta shirkan iyadoo la wadaagi doono deeq bixiyasha iyo xukuumadaba gunaanadkaygu waa aan ku dhaqaaqno tamar cusub iyo aragti wadaag ah oo hilaadinaysa mustaqbal ifaya xal waara iyo wax soo saar la mahadiyo safar salaama intiina safraysa iyo is arag dambe bandhiga xiga bandhigan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh